munaasabadda ni waxa ay mid si milgay maamus loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay taageerayaal tiro badan oo ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka wadani kuwaas oo ku soo biiray xisbiga talada dalka hayay ee kulmiye waxana munaasabadda lagu soo dhaweynayay oo ku dhacday hotel Masuur ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay masuuliyiinta ugu sareysa xisbiga muxaafidka ee kulmiye salaadiin dhalinyaro marti sharaf iyo waliba taageerayaasha tirada badan ee ku soo biiray xisbiga kulmiye taageerayaashan oo ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu ka caayay siyaasiga Hassan Glad waxaana ugu horeyn madashaasi ka haday gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye Mujahid Maxamed Kaahin Axmed Salaadiin iyo masuuliyiin kale waxaana ka mid ahaa hadalladoodii asal waa dhabo xisbigoodu buu ahaa aragii xisbiga kulmiye iska soo horjeedeen buu ahaa nin adag buu ahaa runtii marka ay kaa soo horjeedo ayaa qofka qiimihiisa garataayo nin gacan kulul oo olola badan oo manasta ah oo ilbaxa xasan dara xisbigii udubun baynu ku baranay xasan waa ragii cadan aan asan ashaya ka soo biraabay xisbiga kulmiye iyo musafiha abdi oo gudoomiyaha ah xisbiga kulmiye toca u maalmaa jireen ina lagu celceliya waxba fiicna aan u ducaynaan waxaan ku ducaynaya insha allah rabbilahi karimi inuu ku shahaado guusha waxaan leeyahay xasan xasan markuu kula joogayaa waa shaksi markuu damcana kulmuu keenaa kulm sidoo kale isaguna waxa halkaasi qodobo taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cad sidoo kale isaguna waxa halkaasi qodobo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaana ka mid ahaa hadalladii musharaxa waxaan soo dhaweynaynaa taageerayaasha u badan siyaasiinta dumcadaaga ah ragga iyo dumarka xasan hogaaminayo iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xoog iyo caqli iyo fikir iyo aqoon iyo waaninama ku soo baysan xisbiga waan idinka mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa jasaakumullahu khayr iyagana waa soo dhaweyn maanta saddexeed hadda ka meel 2002 waa maalintii la aasaasay ee shirka horeeyay kuqaar ku qabsoomay guriga shaqaalaha xisbiga kulmiye lagu dhawaaqay ee xeerkiisa sharciisa la dejiyey maanta kulmiye wagaasha iyo dumajir waa qaangaad waa waaya arag hawl badan uu soo maray fikradda koobaad waxay ahayd in la ururiyo raayiga dadka dumaha marka taa la ururiyo waa in la jibciya waa in la geliya warshad maskaxeed dad aqoon leh ay fikradaan oo ururaan oo la keeno barnaamij intaasoo dhalla ay qaadan karto waxaan yarmaa qofaa ka fikir intaa wada shaqaysaan qoyskaaga ka fikir caruurtaadi odigaaga iyo ama islaataa ka fikir intaad isku qaaska jirina abaaqadaa ma weyna intaaba khilaaf jirta maalmo badan warbuu kula soo toosaa hawl uu halanaya dhibaato
محمد عمر عبد الله محمد دارق كلسن تي في مقالة هرقيسة.